maalmihii ugu dambeeyaba waxaa socday gulufka looga soo horjeedo kooxdan khawaariijta ah oo waayihii dambeba lagula jiray dagaal, iskana kaashanayaan ciidamada militariga iyo kuwa deegaanka iyo kuwa dowladda galmudug oo runtii hal jiho ka weeraray nimankan al-shabaab, rabana inay ka sifeeyaan deegaanada ay uga harsan yihiin galmudug. Maanta ilaa shalay, ilaa maalmihii lasoo dhaafana waxaa socday gulufkaas, ciidamadu oo runtii gaashaaman diyaarna u ahaa inay nimanka ka hortagaani waxay la wareegeen degaano badan, macno badanna ka samaynaya dagaalka. Kuwaasay ka mid yihiin Shabeelow, Cimaamad, Kabaharag, Xawaal Cumar, Cadaley iyo sidoo kale tuulo u dhow degmada Xara Dheere oo la yidhaahdo Baraag Cali Guduud. Marka horumarkaas wanaagsan ayaa laga sameeyey, ciidamaduna waxay kusii siqayaan bariga mudug. Haddana waxay joogaan meesha la yidhaahdo Caad oo ah magaalo istaraatiiji ah oo difaac badan ay kulahaayeen, aadna ugu xoogganaayeen, ciidamaduna hadda ay halkaasi kulaalayaan. Marka sidee u dhacay weerarka aad sheegtay in ciidamada ay deegaanadaasi kala wareegeen Al-Shabaab? Dagaal rasmiya oo maalmahanba ay la galeen dowladda ma jirin. Dhammaan furimi ay uga sugnaayeen dhinacaas way ka yara baxeen, godadkii iyo dhufeysadii waa ka baxeen. Ciidamaduna si toos ah oo isdaba joog ayay ugu sii siqayaan dhulka hawdka ah ee runtii ay waqti badan ku dhuumaalaysanayeen, halkaasoo ay dagaalo ba'an horey ugula galeen ciidamada. Laakiin ilaahay mahadiis si nabadgelye ah oo xabad la-aan ah ayaa ciidamadu dhulkaas ay u qabsadeen, haddana ugu sii siqayaan dhulka hawdka ah iyagoo qaab infantry ah ugu lugaynaya duurka. Marka dagaal toosoo hadda ay la galeen ama awood wajahday ciidamada huwanta ah ma jiraan. Wax khasaara ah oo ka dhashay weerarkaas labada dhinacba? Maya, wax dagaaloo saaki ilaa shalay dhacay ma jiraan. Keliya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ayaa qabsanayay, si nabadgelya ku qabsanayay deegaanadaas, welina ma dhicin. Firxadkoodana hadda waxaa laga sii sheegayaa inay magaalada Caad kor usii dhaafeen iyagoo ku wajahan dhinaca iyo milliqo iyo dabagalo iyo dumaayay. Marka waxaan isdhihi lahaa waxaa la joogaa waqtigii runtii Al-Shabaab ka idlaan lahaayeen guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan galmudug oo dagaal baan lagula jiro, dowladdiina xaadir ku tah. Deegaanadaas aad ii sheegtay in Al-Shabaab lagala wareegay, maxay yihiin muhiimadda ay leeyihiin? Dabcan halkaas waxay ku sugnaayeen waqti fog, waxay ku lahaayeen dhufeysyo culus halkaasoo ay kasoo weerari jireen ciidamada dowladda, sidoo kalena saldhigu ahaa meelihii baadda ay uga qaadi jireen shacabka Soomaaliyeed in badanna ay dhibaato u geysteen. Waxay ahaayeen deegaanadaasi marin isaga kala gudba bariga mudug ilaa koonfurta, oo runtii waddo weyn oo loo isticmaali jiray badeecooyin kala duwan ayaa mari jiray. Sidoo kale waxaa halkaa ku sugnaa shacab runtii aada ula daalaa dhacayay dhaca iyo dhibaatada ay ku hayaan hantidooda. Marka dhulkaas wuxuu ahaa dhul marka dagaal ahaan loo eegana istaraatiijiya, marka dhaqaal ahaan loo eegana ay dagaalo badan kasoo geli jiray, islamarkaana ay ku lahaayeen dhufeysyo culculus. Marka waayitaanka ay waayeen dhulkaasi wuxuu noqon doonaa mid ka mida dhabarjabtii ugu cuslaa ee waayahan soo wajaha. Haddana waxaan rajaynaynaa inay noqon doonto maalmahoodii ugu dambeeya halkaas ay maaragtay kasii shaqeeyaan Al-Shabaab. Marka laga yimaado deegaanada hadda Shabaab lagala wareegay, ma jiraan deegaano kale oo muhiim ah oo aad bartilmaameedsanaysaan oo ciidanku doonayaan inay Shabaab kala wareegaan? Sida muuqata ciidamadu waxay hadda aan kula hadlayo ku jiraan gulufkaas, waxay ku sugan yihiin oo si toosa ugu sii siqayaan bariisimihii ugu dambeeyay Al-Shabaab ay ku lahaayeen Soona Caad, oo waxaa la dhihi karaa hadda Caad almost waxa way ciidamadu waa dul dhooban yihiin. Laakiin waxay kusii wajahan yihiin biidnillaahi kariim oo la rabaa maalmaha soo socda inay ciidamadu la wareegaan deegaano waaweyn oo ugu horeeyaan Jowle iyo Dumaye iyo ilaa Galhareeri, in halkaa loo sii ruuqaansado oo gobolka Galgaduud halkaa laga galo. Dabcanna diyaargarow waqti badan la geliyey oo la diyaargareeyey dhammaan ciidamada qeybaheeda kala duwan ayaa maalmahan socday. Marka arrintaasaa laga yaabaa inay firxadka nimankan iyo baqatinka ay kusii jiraan ay sabab u noqotay. Marka deegaano laga qabsado keliya ma qorshaysna, waxaa qorshan in laga saaro guud ahaan gobolka mudug iyo Galgaduud oo hadda awoodda la saarayo.
maxaa marka qorshuhu yahay marka shabaab deegaanadaas lagala wareego? Sida muuqata, dowladdu si isdaba joog ah ayay gargaar u gaarsiinaysaa deegaanadii lagala wareega al-shabaab. Waxay ka hirgelinaysaa serviskii dowladnimo, waxaa halkaa tegaya dhammaan hay-adihii dowliga ahaa iyo kuwa aan dowliga ahayn, kuwaasoo geynaya dhammaan baahiyadii ay qabeen dadka halkaas ku sugan. Waxaa laga sameynayaa barnaamijyo fara badan oo wacyigelin ah oo dadka maskaxdooda looga dhaqayo 15 sano fayraska ay ku abuureen qalbiyadooda. Wasaaradda warfaafinta oo aniga hadda kula hadlaya aan hormuud ka ahay waxay maalmahanba waday inay halkaas wacyigelin ka fuliso deegaano gaaraya ilaa 20 magaalo oo kamida deegaanadaas laga xoreeyay al-shabaab ayaa wacyigelintaas ka wadnay. Marka waxaa la isku dhinac wadaa in dadkii la wacyigeliyo, in sidoo kale la gaarsiiyo baahiyadoodii runtii sida gargaarkii, biyihii, caafimaadkii, waxbarashadii, iyo in laga xoreeyo nimankan cadowga. Marka si buuxda ayaa loogu soo jeedaa hawshaasna gacanta loogu hayaa.